Shinka ama shaaxa ama waxa la cunayo intaan u kala baxaan kuwo kulul iyo kuwo qabow, afka mid saameyn kule ma jiraa oo dhibaato u geysanaya? Afka waxa ugu badan oo dhibaato u geysanaya waa sokor, laakiin waxaan lahaa heerkulka raashinka ama kulaylaha ama qabow ha ahaado wax saameyn badan ma ku lahaa, ilaa inuu cudur jiro maaha. Markuu cudur jira waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaar inay ku dhibaan, sida macaanko kale iyo qabowgo kale, kuleylko kale, waxyaabahaas inay ku dhibaan laga yaabaa. Laakiin cudurka afkaaga hadduu caafimaad qabo, yacni heerkulka, laakiin mararka qaar waxaa dhacda shax inaa ku gubatid oo ciridka iyo maaragtay taas taromay keena wax, hadday aad u kulul yihiin waxay keenaya xataa markuu aad u qabow yahay ilkaha xanuun inaa ka dareentidaa laga yaabaa. Haddii wixii aad ay u kulul yihiin, wax walba oo yacni hadaa u sheegay wax walba oo normalka laga badiyo waxay keenayaan in maxaa la dhibaato ay ku keenaan. Haa, marka waxaa imaan karta haddii zaa'id u kulul yahay shaahi oo kale in qurxa ay kugu samaysanto oo alsar ka samaysmo, kaasoo la traumatic alsar inuu ka samaysmo afka. Marka waxa si tartiib ah yacni si dhexdhexaad ah oo aad zaa'idna aan ahayn inaad maxaa lahaa waxaa cuneyso aad u cunto. Barafka asaga hataa haddii biyaha markay qabow zaa'id yihiin waxaa dhici karto in ilkihii ay dhibsadaan, inay dhibsadaan aad dhici karto. Marka asaga hataa si tartiib ah yacni qabow aan zaa'id ahayn inaad u cabto ay ku fiican tahaa, oo aad aan uga badinin barafka. Laakiin caafimaadka wax weyn oo zaa'id ah oo yacni oo dhibaato ah ma ku laha. Marka dadka oo daawooyinka ilkaha qaata, dad baa maaragtay xanuunadaas la nool oo daawooyin ilka ay u socdaan oo ramadaankii ku jiro bahashii maaragtay ku luqluqanay daawooyinkii, dadkaas qaabkay u isticmaalayaan daawooyin? Daawada oo macnaha oo ilkaha hygiene-ka lagu sameynayo miya? Daawada lagu cadeesto waxaa ku jirto maada ladhaho fluoride. Fluoride-kaas wuxuu muhiim u yahay ilkaha, waxay ka kooban yihiin hydroxy apatite wax la dhaho, waa ilkaha structure-kiisa wuxuu ka kooban yahay. Marka fluoride-kaas daawada ku jirto aad isticmaasho, hydroxy apatite-kaas wuxuu isku bedelaa fluoro apatite wax la dhaho. Fluoro apatite-kaas bakteriyada aad ula fight gareen karaa, la dagaalami karaa. Marka daawada inaad ku cadeysato waa laazim, waana muhiim. Daawada luqluqa ayadana markaa cadeysatid, kabacdi markaa cadeysanaysid daawada lagu cadeysanaya ku cadeysane, markaa luqluuqanaysid markaa cadeysatid kabacdi waxaa isticmaalaya daawada mouthwash-ka si aad ugu luqluuqato. Dad badan aan daawanaya jira oo ama guus xanuun dareema ama elg xanuun dareema oo afkii cabasho ka qaba ramadaankiini ku jira, dhakhtar daaranka farriinta la wadaagay ismaxaad? Dadku waxay aaminsan yihiin in ramadaanka uu ka burayo haddii dhakhtarka ilkaha ay u tagaan oo maxaa la afkooda laga shaqeeyo, taasna waa fikrad qaldan. Culimada islaamka waxay isku waafaqeen in ramadaanka qofka si caadi ah loogu daaweyn karo ilkihiisa, leanna dadku waxay leeyihiin cirbada ma iga jabisaa soonka, laakiin cirbada oo kawaabisada oo loo isticmaalo qofka la daaweynayo afka ilkaha soonka ma jabiso. Xaalada keenta xaalad keenid maahan. Waxa soonka jabinaya waa midda oo maxaa la quudashada, maxaa la cirbadaha quudashada, kuwaas burinayaan. Laakiin kuwan anesteziyada oo kawaabiyada waxba ma buriyaan soon, ma buriyaan maxaa lahaa. Culimada islaamkan way isku waafaqsan yihiin. Marka haddii dhibaato ay kaa soo gaarta afkaaga, dhakhtarka ilkaha waa u tegi kartaa, ilkaha wuu daaweyn karaa, intaynan kugu badanin cudurka uu kugu badanin uu noqonin mid daaweyntiisa macnaha dhibaato badan kuu keento oo maxaa lahaa complication uu kuu imaado, qarashka kugu bato, xanuunka kugu bato, intaynan taas dhicin. Marka dhakhtarka waa u tegi kartaa waqtiga ramadaan iyadoo lagu jiro hataa si lagaaga daaweeyo cudurka intuu yar yahay. Doctoraysa, waxaa leen ku dhali lahaa adduunyadaan dhalin lahayn ma lahan, dadkii ugu nugul oo dhalishada qaadanaan inay ku jirtaan waa jeclahay, maadaama aad dad ugu soo baxay badbaadinta bulshadii aad tihiin. Markii laidiin yimaado qofkii ilkihii aad u dhaqdaan oo kaleeto, inuu qofkii dib u yidhaahdo kuleylkiina waa dulqaada waaye, qabowgiina waa dulqaada waaye, waxaa kaleeto ay dadku sheegtaan inay dhahaan maxaa la yidhaahdaa dhahii ilkaha laga qaado, taa maxaa ka jira?
waxa aan daweynta irkaha badanaa lagu sameeyo treatment iyo lagu sameeyo sida dhaqido kale cadeento kale buuxinta marmar hata waxa dhici karta qofka markii oo maxaa la in loo sameeyo in dhalaaliye yar uu dareemo markii shaqada la dhameeyo taasna waxa keenaysa in dentin wax irkaha wuxuu ka kooban yahay wax la dhaho bal waxa ku xiga wax la dhaho dentin waxa kale ku xiga wax enamel la dhaho marka dentinkaas waa tubes waa tuboyinkaas marka fluidkii dhaqdhaqaaqi uu sameeyay waxa dhici karta inuu xanuunkaas u keeno marka laakiin waa wax temporary ah marka xooga uu joogo qofku ka baabaa ha ma badnaanays waqti yar joogay kadibna baabaa dad waxay yiraahdaan iliga la iga bedelay ama la iga buuxiyay kadib kar ama isbedelaan ka dareemay ma dhici karta taas waxay ku keenayaan waxaa dhici karta markii qofka la daweynayo cudurkii inuu u dhowaa hadda waxaa soo sheegnay in iliga uu ka kooban yahay baalb wax la dhaho dentin wax la dhaho enamel wax la dhaho enamelka qaybta ugu sareysa waaye waa laftu ka adag yahay waa xubinta jirka qaybta ugu adag waa waxaa ku xogan marka dentin wax yar dareen yar uu leeyahay laakiin meesha iliga wax ka dareemayo oo maxaa lahaa nolosha iliga dhan ee ku jirto waa maxaa la baalbiga qaybta baalbiga la dhaho dhuuxa dhahna anaga Soomaaliga marka markii cudurka ugu dhow yahay baalbigaas markuu u dhow yahay waxaa imaaneysa in iligii markii hoosha laga qabto la gaarabo baalbiga ama aad u leeyar yar u dhexeeyo ha aad u sii dhawaado marka taasa waxay keenay in qofkii markii hoosha loo qabto inuu xanuun ka sheegado laakiin taas waxaa 90% looga hortagi karaa in raajada ilkaha la isticmaalo oo raajo la saaro la ogaado aslanba qofka marka loo sii sheego la dhaho iligaaga yacni aad u dib u yahay hoos u sii jiraa waxaa dhici karta dhoodi inuu xanuunkii imaado hadduu xanuunkaas imaado waxay noqonaya in neerfaha laga dilo oo treatment kale la sii sameeyo way in Soomaalideena iyo adduunyada inta badan dadka qaar maaragtay dagaal bay galaan marka raggu inta badan waa isfeera waxaa dhacda marka in feerkaas ay ku dhacaan ilka ay ku dhacaan ilkaas meeshii laga riday ciridkii dhibaatada u geysanayo maxay tahay meeshii ilkaas laga riday oo feerka looga riday qasab dhibaato intee lagu ciridka u geysanaa trauma laha trauma macnaha waxa waaye jug oo ku imaado afkii ilkaha waxyaaba waaweynaa ka dhalan karo in lafta dhan ee jabtaa ka imaan karto hadday jugta aada u weyn tahay in wejiga hataa lafaha uu ka samaysan yahay wejiga hataa inay dhibaato gaartaa laga yaabaa ee jaban laftan hoose oo ayada waxa ugu nugul waxaba ahay markii jugta sacmal ee dhacdo lafta hoose laana lafta hoose ayada meel yar ee macnaha bees ha iskaalka ama qalfoofka oo madaxa meel yar ee ka haysata oo TMJ la dhaho temporomandibular joint marka meeshaas yar ee ka haysato waxaa dhici karta hadii jug ee soo gaarto in laftaasi dhibaato weyn ay ku imaadeen jabitaan iyo waxyaabo saasaamada ay ku imaadaan waxaa dhici kara ilkihii inay soo dhacaan waxaa dhici kara ilkihii inay jabaan marka hadbase wixii u kala fudud yihiin oo treatmentiga wadana u kala duwanaanaya qofka marka qof isdagaalaan hablaha kala inta badan ku badan waa qaniinaan marka waxay lahaan in qofba ku qaniinay tetana iyo waxaad ka qaadaysaa oo aad ka gaar caafimaadka isbitaalka ili kuma tetanu sidaa maya qof bani aadan qaniishadiisa tetana ma lagu qaado tetana waxaa lagu qaadaa haddii maalan ee jug aad dhacdid oo kale meel wasaq ah ku dhacdo soilka ama maxaa lahaa ciid oo kale haddii maxaa lahaa waxaa ku jiro ilma aragtiya ay ku jiraan oo dhibaato ku keenayaan oo hadhowti taniga ku laakiin haddii maxaa la aad qabtid vaccine hadaad qabto oo maxaa lagu dhaaf soomaaliga vaccine-ka talaal hadaad qabto inaad ka badbaadida u badan tahay waa taa tiktoraysi guntii gabagabadiyan isa soo gaarnay bulshada ku daawanaysa telefishinka shabeelle ka daawanaysa talada caafimaad ahaan ee ujeedinaysa guud iyo midda ramadaanka ku saabsan ee ujeedinaysid maxay tahay soo dhowo marka waxaan ujeedinayaa bulshada soomaaliyeed inay afkooda waxaa lahay afkaagu caafimaad qabo waa jirkaagu dhan oo caafimaad qabo xanuunka oo xanuunka ilkahana mid la adkeysan kara ma ahan marka intaynan dhibaato kugu imaanin ku dadaal caafimaadka afkaaga iyo ilkahaaga
وحال توصيات وحاجره ومع إيه بحيان ورلوا وين عالمك وكل تخصص أفكي إلك أو أه إن لحدي بلاد إلا هالكي سنة إن هنمر إلك سوجي كرسو سي عذرك إنتو يري هاي لاجه هرتقو مركا إن حال وحنا كبرنا يا إن سومالي ذا إياه برشة سومالي كل يودا إن كود دالا عفيماتك أفكودا إيه Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ka kulahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo master card-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badan ba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo dag hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier